برسب كحجينك جبل كستنا جي شهادو ينقدون سيجي أرديك قلن شبيسي كوليج كالق سي مجلة عير جابو أرديدا أو نغنى يدفع دي لحد يكبح ذا كوليج كاسي أي واحد مناسبة دودي وكد عدي هول كعدم يا مجلة عير جابو كسوقيب جلي مسؤولين كسعد وسارة وح برشدة مسؤولين تمام الكدق مدى قار كم إذا ما ملياش الدكسية دا مجلة عير جابو ما ملك كوليج كالق سي يسيدو كلام ارتشرف كلا أو ترى بدن أي أقولين بوح مناسبة داسي فاهين كبحيي مامولا كوليج كالاقصى مجالا عير جابو هذا عوي العلمي يصيدو كالاقار كم اذا معلمين تكاهو القلا كوليج كالاقصى نحفظا قيمها بطن اين مانتو تشوغنا وحوي دفعة دي لحادي كغني شبيسا الاقصى كوليج ارضي داسو براتاي صدح قيبو سوكو شرتا قيب تعافيماتكا قيب كمبيوتركا iyo qaybta luqadda ingiriiska iyo qaar ka mid ah short course-yada oo bixiyo Al-Aqsa College Al-Aqsa College waxa la aasaasay 2009kii baa la aasaasay Al-Aqsa College wuxuu soo saaraa arday ka dhisan xaq akhlaaqiyad xaq aqooneed laakiin ma soo saarana gu tiro badan oo bila taya laakiin waxaan soo saaraa tiro yar oo taya leh waynu arki doonaa dhammaan ardaydaas maanta shahaadooyinka halkan madaxda wasaaradda ku gudoonsiin doonto waxbarashadii ay ka barteen Al-Aqsa College halku soo bandhigi doonaan maxadka wuxuu bixiyaa markaas computer-ka ayuu bixiyaa oo markaasi software iyo hardware labadaba sidoo kale wuxuu maxadku bixiyaa marka journalism-ka ama markaasi saxaafadda ayuu bixiyaa waxaan ugu bishaareynayaa marka dadka kalena marka inay ka faa'iideystaan intaan Al-Aqsa marka hore imaanay timaado sidoo kale wuxuu maxadku bixiyaa sida marka loo sameeyo ama loo qurxiyo sawirada ama markaasi photoshop wax loo yaqaano ayuu maxadku bixiyaa sidoo kale wuxuu bixiyaa caafimaadkii oo kala qaybsamaya kooraso markaasi Sigismond iyo Neresa iyo Neresa sanada sidoo kale wuxuu maxadku bixiyaa barashada dawooyinka iyo sida markaas pharmacy-ga iyo dawooyinka taasi maxadku wuxuu markaasi kugu soo kordhiyay sidoo kale English iyaduna markaas ah advanced English oo ku bixi doonta markaasi maqal iyo muqaalba ku bixi doonta mathematics-ka ama xisaabaadka ay kugu soo kordhiyay oo iyaduna markaasi hore lagu baran jiray haddana markaasi advanced ah lagu ugu dhigi doono shaybaarkii ama laboratory technician-kii ama sida markaasi markaas xanuunada sidoo kalena waxa iyaguna halkaasii ku soo bandhigay wixii ay ka barteen college-ka Al-Aqsa qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabisay so as we know what is English first English is the international language and famous language that all of the world use and to communicating to different areas aflahu asis bambariye alamu horeya aflahu rahman bambariye ayatin defa wadawada goobaha dhowaan ee maalinta ee usiga dadku ku qoro waxa uu sida ugu qorada badan leh oo sidoo kale ugu sheegay inuu qaadato waxaan ugu horeeyay self danji self confidence leadership and management and team management xubno isugu jira marti sharafkii ka soo qayb galay maamulayaasha dugsiyada magaalada Ceyri Gaabo iyo sidoo kale culimowdiin halkaasii ka hadashay ayaa college-ka Al-Aqsa ee magaalada Ceyri Gaabo ku amaanay waxbarashada tayada leh ee ardaydaasi siiyay kelmadda hore waxaan hambalyeynayaa oo farxadooda insha Allah la wadaagayaa ardayda maanta munaasabadeeda aynu fadhino waxaan leenahay hambalyo waanu idinku faraxsanahay hadaanu nahay waalid hadaanu nahay macallimiin dhamaantay waxa weeye waxaanu idinla qaybsanaynaa farxadda iyo waxa weeye wajiga wanaagsan maanta ku fadhidaan aad iyo hambalyo maan leh aad baa imi ku ducaynaynaa aad baan matalan ilaahay idin ku anfaco matalan cilmigiina qalin jabin ma hayo qalin rogatiin qalin kala gelaysaan college-ku wuxuu ka mid yahay wuxuu ka sarreeyaa iskuulku ka sarreeyaa nabiga sallallahu calayhi wasallam waxa lagu yiri iqra aqri baa lagu yiri aqritaanku waa qayb ka mid ah qaybihii waxbarashada ka mid ah tadaadid baad tusinaysaa diinteenu say markaa u boorigelinaysa waxbarashada waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa college-ka Al-Aqsa oo runtii noo suuro geliyay inaannu ka qabanno
تابرو أي كم دين شورت خارس قبل قبل المناسبة ده سيادة قلنا شبيسي شادوين كل جو جدنسين يين وحال كاسيك علي أحمد عيسى عبدي أو كسعدي وسرد وح برشدة ما يركو حجين كدق ماذا عير جاب وصالح إسماعيل عباس يبرساب كحجين كقبل كسنة إسماعيل عبد حسن يجونا أرضي ده هالكاسي وجهن بليجي تما سيد على يدين شيء وين الوح برشدة وضان وعدنا كدالين كان عاشسين انت امانتا براتينا ويدوكو همباليرينا همباليانو ادلان هاي وحمد الله تعبكا ونكسين الكوشرزان الله ادلان لقبتو همباليان ادلان همبالي همبالي مانتا وحالو فرحاد الله غيب سنعنا ارددا تن قالن شبيسي احال كان فرددا وحان لايه هاي همباليو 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 وقالن شبيسيين وحبرشادينا ميل باكا تاقنتهين مانتا وحالو باهاي هاي إن هذا هالك أسكول لابينه، هذا هروج السعوتانو. بنا إلى غير السيو، شاكر الله غير بنا يا أتينا غير سنا يا كوساتين، هذا برو مسنتي رومانتي، هذا بنا من كمبيرة يا نحن الأقصى، وكل شيء سوسة عيد بدن، وبعد آخر سوسة عيد آخر بدن أنا وياه، رومانتي، هوبر بدن بكرة كبر. gunaanad kii munaasabadda sina waxa halkaasii shahaadooyinkoodii lagu gudoonsiyay ardayda ka qalin jabisay college-ka Al-Aqsa ee magaalada Ceyrigaabo iyagoona sidoo kale ardaydu halkaasii ku maamusay macallimiinta iyo sidoo kale maamulka college-ka Al-Aqsa ee magaalada Ceyrigaabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceyrigaabo